kusoo dhawow shabakada sirta media. Haddii ay tahay marka kugu horeysay, subscribe saar, gambalaalkana furo, mahadsanid. Waa haweenimo isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 13 bisha Abriil sanadka 2020. Kusoo dhawaada warka haweenimo ee shabakada sirta media. Xilli ma faarax Sheekh Cabdul Qaadir oo ahaa odayaashii waxbarashada iyo samafalka burburkii ka dib ayaa bartiisa waxa uu soo dhigay qoraal aad muhiim u ah oo dadka ugu samafalaya xilligan adag oo cudurka corona uu adduunka dhan dhibaato baan ku haya. Xilliwaanka oo qorma kooban soo qoray ayaa waxa dadku ugu kaalmeeyey siday ugu adkaysan karaan xayiraadda dowladaha soo rogeen si loo ilaaliyo kala fogaanta dadka iyo isqaadsiinta cudurkani. Waxa uu soo jeediyey talooyin aad u qiimo badan ilaaha ka awaalmariye. Shabakada sirta media waxay aad u danaysaa wax alla wixii bulshada loogu kaalmeeyay xilligan adag. Qoraalka muhiimka ah ee xildhibaan Faarax Sheekh Cabdul Qaadir ayaa u qornaa waxaa inoo wada muuqatay in aafada cudurka corona ay dunida ku yeelatay saameyntii ugu baaneed ee soo martay muddo qarni ah. Heerka faafitaanka cudurkan, awoodda loo leeyahay kahortagiisa, iyo weliba daaweyntiisa, kala go'a iyo xayirnaanta ku dhacday nolosha aadanaha dunida oo dhan ku nool, iyo ugu dambeyntii raadkiisa xun ee dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Maadaama aafadani bilooyin ay socotay, waxaa dhakhaatiirta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada dadka ay ku wacyigeliyeen ilaalinta nadaafadda, kala dheeraashaha dadka, xayiraadda iyo isu socodka kulamada si loo yareeyo faafitaankiisa. Inkastoo weli wax badan inaga dhiman yihiin, waxaa bogaadin mudan talaabooyinka qaar ee joojinta safarada gudaha iyo dibadda, xiritaanka goobaha waxbarashada iyo kulamada, iyo joojinta qaadka oo talaabo wax ku oola. Maadaama ay dad badani ka hadleen arrimaha aan soo sheegnay, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago fikrado kooban oo ku saabsan howlaha qofku uu ku qaban karo xilligan xayiraadaha. Isku day inaad noloshaada caadiyeyso oo aadan isku qaadanin inaad qof jiran amaba xabsi ku jira tahay. Wixii hool ah oo aad qaban jirtay isku day inaad qabato marka laga reebo bixitaanka iyo kulamada dadka. Samayso jadwal shaqo aad ku nidaamiso hawl maalmeedkaaga. Saacado shaqo, saacado nasasho, saacado wax akhris, saacado aad ka qayb qaadato shaqada guriga sida nadaafadda iyo cunto kariska. Ha isdhihin waxaad ku jirtaa fasax ama nasasho. Meesha aad ku xayiran tahay oo deegaanka ku ah, isku day inaad ku samayso goob shaqo, amaba kursi iyo miis shaqo, goob jimicsi haba yaraatee, goob salaadeed u niyeysa in ay masaajid ku tahay. Maadaama ay akhbaarta cudurkaanina mashquulinayso, mararka qaarna naxanuujinayso, waxaa haboon in qof kastu uu samaysto barnaamij uu isku mashquuliyo, sida inaad barato culuum iyo xirfado aad waqti u waysay, sida barashada luuqadaha, qur'aanka, taariikhda, dhaqaalaha, culuumta bulshada, sida loo hadlo, sida wax loo qoro, sida loo adeegsado tiknoolojiyadda casriga ah, iyo weliba waxyaabaha la mid ah. Maadaama cudurkani saameyn weyn ku yeelanayo xaaladeena dhaqaale, isku day inaad wax ka bedesho hab nololeedkaaga, gaar ahaan isticmaalka qarashka. Haddiiba xaaladaada dhaqaale ay ku tiirsan tahay mushaar aad qaadato, isku day in 50% aad yareyso qarashkaaga. Hay'ado, shirkado iyo dowlada ayaa duruuftani dhaqaale ku qasbi karta in ay dhimaan shaqaalaha iyo mushaarkaba inta culayskani uu jiro. Waxaad xasuusataa intii aadan xayiraadda gelin in ay jiraan dad xayiraadda ku jiray muddo dheer, sida kuwa jirna, kuwa xabsiyo ku jiray, iyo kuwa shaqo la'aan u fadhiya guryaha. Haddii ay jirtay awood aad wax uga qaban karto, isku day inaad taageerto kuwaas. Xasuustaada dib u celi, intii aad ordaysay oo aadan xayirmin, maxaad ilowday, maxaad ilduuftay, yaad ku xadgudubtay, yaad waqti iyo xaq kugu lahaa u waysay. Dib u milicso xiriiradii aad goysay. Waa fursaday raadi, la xiriir oo cudur daaro, cafis ka dalbo, aaway saaxiibadii dugsiga, jaamacadda, deriska, qaraabada, shaqada, aaway saaxiibadii aad jecleed ee ifka ka tagay waalidkood, xaasaskood iyo weliba caruurtood. Waxaa fooda inagu soo haysa bisha Ramadaan oo iyadana ah fursad kale oo aan ku hagaajin karna xiriirka aan la leenahay Ilaah iyo diinteena suuban. Waxaan Ilaah ka baryaynaa inuu balaayadana hareer mariyo, aan Rabbi tala saarano nagu filan insha Allah. Sidaasi waxaa yiri xildhibaan Faarax Sheekh Cabdul Qaadir oo ah aabihii waxbarashada dalkeena. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa goor dhow ku dhawaaqday in magaalada Muqdisho lagu soo rogayo bandow xilliga habeenkii ah, kaasoo saarnaan doona muddo 15 cisha. Taliyaha booliska Soomaaliyeed Jeneraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa caawa sheegay in si dadka loogu badbaadiyo khatarta cudurkani corona ay dowladda go'aamisay laga bilaabo fiidnimada Arbacada oo taariikhda ay ku beegan tahay 15 bishan Abriil in magaalada Muqdisho lagu soo rogi doono bandow ka bilaabma 8 fiidnimo kuna eg 5 subaxnimo. Sidoo kale, taliyaha booliska ayaa sheegay in bandowgu uu saameyn doono isu socodka dadka iyo gaadiidka, ganacsiga, marka laga reebo dukaamada cunada qalalan laga iibsado, iyo xarumaha caafimaadka sida farmashiyaasha iyo cisbitaalada, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay. Taliyaha ayaa sheegay in wax ka bedelka lagu qiimeyn doono xaaladda faafitaanka cudurka corona, wuxuuna bulshada ka codsaday inay bandowga u hoggaansamaan si dadka loogu badbaadiyo, buu yiri cudurkan khatarta badan. Ugu dambeyntii, taliyaha ayaa faray ciidamada ammaanka in ay dadka xanuunsan ee xaaladaha degdega ah la soo gudboonaadaan ay u fududeeyaan gaaritaanka goobaha caafimaadka si ay u helaan daryeelkay u baahan yihiin, sida lagu sheegay qoraalka. Xabsidu uu abuuray cudurkan ayaa si weyn loogu dareemayaa gudaha magaalada Muqdisho kadib markii ay korortay tirada dadku uu soo ritay oo u badan kuwa aan dalka meelna uga bixin. Ilaa iyo hadda, tirada la shaaciyay dadku ku dhacay gudaha dalka Soomaaliya
ayaa waxa ay gaaraysaa 25 ruux kuwaas oo laba ka mid ah ay geeriyoodeen laba kalena ay ka bogsatay halka inta kalena lagu karantiilay goobo gaar ah oo loo asteeyay intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyay ee ilaa ay haatan ina soo gaaray haddii ay ku dhaafeen wararkeeni hore ee xiisaha lahaa dib u dhegaysa iyagoo rugaal celisa shacabii siyaasiyiin badan ayaa dhaliilay khudbadii uu madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo kasoo duubay madaxtooyada kana hadlay xaaladda dalka farmaajo ayaa lagu eedeeyey inuu dhinac maray qodobo muhiim ah oo loogu fariyay inuu kusoo hadal qaada hadaljeedintiisa aadka loo wada sugaayey shacabka wuxuu maanta filayay in madaxweynaha uu ka hadlo xaaladda adag ee uu dalka marayo in uu dadka dejiyo oo cabsida welwalka iyo jahwareerka uu sababo cudurka corona kala hadlo sidaasi waxaa yidhi mid ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ah wasiirkii hore ee qorsheynta cabdiraxmaan ceente oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ah ee facebook ayaa shaaciyey arrimaha la filayay in madaxweyne farmaajo caddeeyo kana mid a daldaloolada ku jiray muuqaalka uu soo duubay in uu la wadaago shacabka sida ay dowladda u wajahayso halista cudurka corona sida ay u yareyn lahayd saameynta taban ee dhinaca dhaqaale muujiyana dareenkiisa ku aadan dadka u dhintay cudurka iyo kuwa xanuunka u hayo keliya wuxuu madaxweynaha cudurka corona kasoo hadal qaaday in uu dabaaldeggii ka hor istaagay ayuu siyaasiga raaciyay hadalkiisa wuxuu ku daray iyadoo dayac iyo daryeel xumoba aan laga soo sheegayay cisbitaaladii iyadoo dalkii deegaano badan oo ka mid a colaado sokeeya ay ka jiraan ayuu madaxweynaha ka doorbiday in uu waqtigiisa is-ammaanid ku lumiyo deyntii ayaana laga cafiyey musuq maasuq ayaan la dirinay dalkii al-shabaab ayaan ka xoraynay doorashadii guddiye ayaan u xilsaarnay iyo waxyaabo kaloo la mid ah halista cudurka corona waxaa ka sii xun hoggaan xumada dalkeena haysata ee ilaahay ha inoo yasir xaalka ayuu kusoo xiray hadalkiisa xukuumadda soomaaliya ayaa horey u shaacisay inay u qoondaysay $5 milyan maraykanka oo looga jawaabayo dhibaatada soo korortay cudurka corona balse waxay si cad u caddaysay in dhaqaalahaasi uusan ku filneyn dadaalada socda dhanka kale wasiiru dowlihii cadaaladda maamul goboleedka hirshabeelle xildhibaan khaliif muumin tooxow ayaa maanta magaalada muqdisho ugu geeriyooday cudurka halista badan ee corona khaliif muumin tooxow ayaa ka mid ahaa 9 qofood oo wasaaradda caafimaadka soomaaliya ee jimcihii lasoo dhaafay shaaca ka qaaday in laga helay cudurka corona mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka hirshabeelle oo dhowr ah kuwaasoo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey geerida khaliif muumin xildhibaan khaliif ayaa toddobaadkii hore loo soo qaaday magaalada muqdisho kadib markii uu ku xanuunsaday magaalada jowhar laguna arkay astaamaha lagu garto cudurka corona madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka hirshabeelle mudane cali cabdulaahi xuseen guudlaabe ayaa ka tacsiyey geerida ku timid allah u naxariiste xildhibaan khaliif muumin tooxow guudlaabe ayaa si gaara tacsi ugu diray ehelada iyo qaraabada uu ka baxay marxuumka oo muddooyinkan lagu dabaynaya cisbitaalka martini ee magaalada muqdisho sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle oo hadalkiisa sii wata ayaa marxuumka alle ugu baryay in uu ka waraabiyo jannadiisa fardows khaliif muumin waxa uu noqonayaa qofkii labaad ee inta la ogyahay gudaha soomaaliya ugu geeriyooda cudurkan halista ah ee corona khaliif ayaa cudurkan ku qaaday gudaha dalka mana jirin wax safar dibadeed ah oo uu dhabaanahan galay wasaaradda caafimaadka soomaaliya ayaa hore u sheegtay in uu bilowday faafitaanka cudurkan ee bulshada dhexdeeda waxaana laga cabsi qabaa in cudurka uu gaaray dad badan oo ku sugan gudaha magaalada muqdisho waxaa jirta cabsi xooggan oo la xiriirta in ay jiraan dad badan aan laga warhaynin oo cudurkan uu gaaray amaba u dhintay iyagoo aan la diiwaangelinin shacabka muqdisho qaarkood ayaa warinaya dad dhintay oo lagu arkay calaamadaha cudurkan balse ma jirta cid xaqiijin karta maadaama aan tijaabo la marsiinin dhanka kale war qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey bayaankii kasoo baxay wadamada isbahaysiga carbeed ee uu hogaaminayay dalka sacuudiga kaasoo lagu taageeray xabad joojinta ee ku dhawaaqday dowladda yemen qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda soomaaliya ay ugu baaqaysa dhinacyada dalka yemen inay xoojiyaan wadahadalka si loo abuuro deganaasho sidoo kale dowladda federaalka ayaa shaacisay inay garab taagan tahay howsha ergeyga qaramada midoobe ee yemen si loo gaaro xal siyaasadeed oo loo dhan yahay guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda sirta media wixii warar dheeraad ah ama sira qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda sirta media. Sirta media.